السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل واحد عن أول أكسن ملول باجوك تاني يولي بسيك استوى نولا سعوتان كسور وادا برنامج آنو قهد لدونو حالده ودن بيه ودن كايثوبيا إيا دقال لدى كسعودة ودن كاسي إيا وراركا ماانتا إلا حالي توكا عصبونا دي قدهان دقال لدى ودن كايثوبيا وحانا مركو هرئيسة قهد لدونا هلكا إيا دقال لدو مريان إيا ماانتا هلكا لكال جوغو إيا سيدا إيا حالدو تاي وحاكلتو وان قهد لدونا gudahan markii la fiiriyo siyaasad ahaan abi ahmed arintani siyaasadiisa maxay ka bedeli kartaa iyo qorshayaasiisa iyo guul noocee ah arintani iyo ma isku xiran yihiin bilowgii hore ee tplf ee lagaga soo baxay magaalooyinka waaweyn ee ciidamada military uu kaga soo baxay waxa kale to hooniyadana eegi doona ila iyo hadda gurmadyada kala duwan ee deegaanada amxaarada gaaraya ee ciidamada ka qayb qaadanaya dagaalkaasi oo aad moodo in aan loo kala harin amxaarana aad moodayna taageero aad u badan ka helayso dhinacyada waxa kale to oo iyadana aan eegi doona deegaanka Soomaalida oo isagu ilaahay hadaan ciidamo loog yahay ka tagin laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa si cad u sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan arrimahan hiliyo hooban ay la garab istaagi doonaan qoomiyada amxarada iyo waliba dagaalka TPLF lagu la jiro waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha deegaanka iyada oo hadalhayn maalmihii ugu dambeeyay ka taagnayd guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida oo bartiisa Facebook kaga jawaabay dhamaan xabaahasi ayaan eegi doonaa hadii uu rabi raali ka noqdo waxa kale to eegi doona madaxweynaha Masar Cabdi Fatax Al-Sisi oo isaguna u diray fariin madaxweynaha aan ilaahay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia iyo guud ahaan waddanka Ethiopia taasi oo noqonaysa digniintii u dambeysay ee la xiriirta biyo xireenka wabiga Nil qodobadaas iyo kuwa kale ayaan eegi doonaa daqiiqadaha soo socda hadii uu rabi raali ka noqdo waxaan idinku codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka sidoo kale to barta Facebook aad si share garaysaan like na saartaan waxa kale to oo aan idinku codsanaynaa inaad wixii aragtida noogu reebtaan xagga hoose ee fariimaha ama committee-ga noogu reebtaan dhamaantiin marka la to waydin ka mahadcelinayna la socoshadiin iyo sida wanaagsan ee halkan aad uga qayb qaadanaysa dawladda federaalka Ethiopia ilaa iyo hadda iyadu marka laga reebo in ay dagaalkan si toos u ilaamiyeen iyo hadalkii ra'iisul wasaare Abi Ahmed ee ahaa in ay haystaan ciidamo gudaha iyo dibadda wax ka difaaci kara ilaa iyo hadda isbeddel weyn dhinaca dawladda federaalka kama soo bixin laakiin dagaalka ka socda gobolka Raaya ee koonfurta deegaanka Tigrayga ayaa si xoogaystay waxana dagaalkaasi wada ciidamada gaarka ee deegaanka amxaarada oo garab ka helaya ciidamada deegaanada kale iyo waliba sidoo kale militariga oo iyaguna gadaal dambe ka riixaya sida ay wararku sheegayaan inta badan warbaahinta caalamka ayaa arrimahan ka hadlaya sida wakaaladaha wararka AB iyo AFP sidoo kale waxa ka hadlaysa Faransa 24 arrimahan iyaduna ka hadashay si weyn waliba qaar ka mid ah sida ay sheegeen mas'uuliyiinta deegaanka Tigrayga kula hadlay waxa kale to oo warbaahinta sida weyn arrimahan wax uga qoray kamid aha ama wakaaladaha arintan hadal haya Dimitri Wayane oo ah warbaahinta gaarka ah ee deegaanka Tigrayga uu leeyahay oo iyadana arrimahan ay iyagu dhinacooda guulo iyo waliba in cado ku soo duulay iyo cataw badani uu ka muuqdo ay halkaasii ku baahinayeen kuna qorayaan luqadda Tigrayga amhaariga iyo sidoo kale to luqadda ingiliishka intaba waxa kale to oo arrimahan aad moodaa inay indhahooda ku jeedsadeen warbaahinta wadamada deriska la gaar ahaan kuwa ay sida gaarka isu hayaan wadamadan ee Suudaan oo ay saana aad uga hadlaysay oo wakaaladda wararka Suudaana sidoo kale to wargeys ka soo baxa wadanka Masar oo Al-Ahram la yiraahdo qadiyada Masar aad uga hadla oo tafatirihiisu ki maalinta dhaweeyto eedeynayay Cabdi Fatax Al-Sisi inuu isacazilana codsanayay ahaa tafatirisii hore ayaa isaguna arrimahan ka hadlay dhammaan warbaahintu waxaad moodaa si isku mid ah ayay arrimahan uga hadlayaan warbaahinta maxalliga gudaha waddanka Ethiopiana way ka hadleen arrimahan guud ahaantood waxaana wargeyska ugu afka dheer ee ka mid ah ama wargeysyada sida weyn arrintan u falanqeynaya wargeyska la yiraahdo Addis Standard oo ka soo baxa gudaha caasimadda Addis Ababa gudahaan waxyaabaha laga hadlay ugu badani waxay tahay dagaalka iyo wajiga uu yeeshay iyo sida uu xalayta ahaa ilaa shalay gelinkii dambe shalay laga soo bilaabo ilaa habeenimadii xalayta ahayd waxa habeenimo socday dagaalo aad u waaweyn oo ay qaadayeen waliba dagaaladaasi xoogaga amxarada oo taageero ka helaya ciidamada deegaanada ilaa iyo hadda waxaa si toos ah halkaasi u gaaray ciidamo ka socda deegaanka Oromada sidoo kale kuwa ka socda deegaanka Ciidamada
degmada waxa kale oo halkaasii iyaguna gaaray ciidamo badan sheegay inay diri doonaan bishaan gul gumus oo iyaguna deegaanka amxarada ay daris yihiin horeyna la isu waydiinayay talaabooyinka ay qaadi doonaan iyo inay ka mid noqon doonaan dhinacyadan taageeraya xugaga amxarada waxaad moodaa in dhamaan la isku wada waafaqsan yahay hadda in lala wada dagaalamo marka aan fiirino xaaladu sida ay u dhigan tahay waqti xaadirkan iyo dagaalku qaabka u socdo dagaaladaasi waxaa lagu qabsaday in badan oo ka mid ah magaalooyinka ay maalmaha dhaweeyta la wareegeen xugaga tigreegu waxaana soo gaaray mar kale to jabkii ugu weynaa marka laga reebo jabkii ka soo gaaray bishii hore aan idhaahdo sanadkii hore ta laga soo bilaabo bishii 12aad maalmo dagaal culus uu dhacayay lagagana saaray inta badan caasimadahooda laakiin jabkii ugu xuma ayaa habeenimadii xalayta ay soo gaaray TPLF waxayna ku jabeen dagaalkaasi isaga waxayna dadka arrimaha siyaasadda indhendhay intooda badan sheegayaan oo warbaahintaasi ay soo xigatay aan horey u soo xusnay in TPLF ay maanta ku qasban yihiin inay buuraha ku noqdaan oo ay godadkoodii dib u galaan waa niman meel ay ku cararaan haysta meel ay galaan haysta oo xeryo uga oodan yihiin ama uga qodan yihiin dhulka hoostiisa halka kaliya ee ay miciin bidaan markay xaaladu ku xumaatana waa halkaas waxayna dadku aaminsan yihiin inayna xitaa makale ku istaagi doonine ay buurahooda ku noqon doonaan marka la fiiriyo gulufka lagu qaaday ee loo wada mideysan yahay dhammaan dhinacyadu deegaanka bishaan gulgumus ciidamadiisi waa uu diray weli ma aysan gaarin laakiin waxaa gaaray hadda ciidamada deegaanka oromada iyo kuwa ciidamada oo dagaalkaasi qayb ka noqon doon waxaa weli kasii socota waddanka Ethiopia gudihiisa kala qaybsanaanta la xiriirta ciidamada deegaanadu inay ka qayb qaataan dagaalada waxaa kale oo socota dadka arrimaha siyaasadda indhendheeya oo weli dhaliilo kala duwan u soo jeedinaya xukuumadda iyo weliba TPLF labadaba marka la fiiriyo oo xukuumaddana lagu dhaliilayo tallaabadii ay horey u qaaday iyana dagaalkan daacad ka ahayn cidda u badan ee tallaabooyinkan ama dhaliilahan soo jeedinaysa waa xisbiyada amxarada weliba xisbiga APN ee mayalka adag ee deegaanka amxarada ka soo jeeda ayaa arintan si weyn uga hadlaya Abiy Ahmed iyo maamulka amxarada ee hadda jiraba uu eedeynaya isagu marka la fiiriyo xaaladu sida ay tahay iyo dagaalada laakiin amxara guul weyn ayay gaareen marka la fiiriyana taageerada xoog leh ee ay ka heleen deegaanada kala duwan ee waddanka Ethiopia waxay muujinaysaa arintani in ay guuleysan doonaan dhinacyada kaleeto ee ka soo horjeeda TPLFna uu gudbiyo ugu galay ayna u baahan yihiin qorshe horle sababtuna waxa ay tahay goodoon ayay waddanka intiisii kale kaga jiraan deegaanadii oo dhan baa la culoobay kaliya waxay wada uga furan tahay dhinaca aanfarta dibad kaleeto ma aadi karaan Eritrea dhinacaas ay ka jirta halkaas marka la joogo arintani waxay muujinaysaa taatiko iyo qorsho adag oo uu qaatay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ninkan oo lagu dhaliilay siyaasad xumo uu sameeyay in ay arintani tahay ayaa maanta waxa uu soo hoyatay guushii ugu weynayd marka la fiiriyo haddaad isweydiinaysaan guushaasi waxa ay tahay markii uu tallaabadan qaadanayay dad badan baa isweydiinaya Abiy Ahmed arintan waxa uu sameeyay laakiin waxa ugu muhiimsanaa ee maqodobada ugu muhiimsanaa uu sameeyay waxay ahayd in wadamada beesha caalamka culayska ay isaga ku hayaan uu ka dego oo arintaas iyada ay dhinac uga dhacdo waxa kale oo ahayd in biyo xireenka wabiga Nil wajigiisa labaad oo waqtigii uu bulshada Ethiopiaanka u qabtay ahayd in la buuxiyo oo isagana la buuxinayo hadda biyihii lagu furay oo ay ku socdaan waxa kale oo meesha ku jirtay dib u soo doorashadiisan iyo waliba sistemkan caleemasaarkiisa oo cusub isaguna in uu quluubta Ethiopia wada dego oo ay noqoto mid dadku ka wada raali yihiin marka la fiiriyo waxaa kale oo qodobka ugu muhiimsanaa ah waddanka Ruushka oo wada hadalla muddooyinka u dambeeyay oo socdeen heshiiskii military ee toddobaadkii hore ay kala saaxiibeen ayuu isagana sugayay inuu dhameystiro intaas oo dhan oo la isku soo ururiyay maanta waxay fursad weyn siinaysaa ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo aad moodo inuu guul taariikhi ah uu ka gaaray waddanka Ethiopia iyo TPLF lagulana yaabayay maalmihii la soo dhaafay amxaara way jabisay oo maanta ilaa xaalay jab ayaa nimanka ku dhacay Abiy Ahmedna waxaad moodaa in uu helay fursad kaleeto oo siyaasadeed oo aad u wanaagsan dhinaca kaleeto madaxweynaha deegaanka Oromiya Shamale Abdiisa oo ka hadlay arrimahan ayaa isaguna
أجود أهان واحد مدعين مادي لدرى إياهاد الهين تمالميه لصورة في كجرتي ديغانك أرامادا إن أو كبدل كمانان مشاريع ديغانك أرامادا لغير قليي أمانتا أولو داغي بارلمانك ديغانك أرامادا واحا ونشيغي إن دمان مشاريع دن قولوا وين لغاري أينا دولة دهاد جرتاي طلاب وين قادي اسكولات أيا كميدا ورشادة أيا كميدا مشاريع ودوين أيا كميدا وحيبا صوردن أيو كتل مامي إن ayhin kuwa ay ka helen dawladda hada jirta taas macnaheedu waxa taa in shacabka niyadooda lagu dajinay maadaama ay si weyn uga soo horjeesteen ciidamadooda deegaanka amxarada loo dirayo ee dagaalkaasi ka qayb qaadanaya in la dhaho war waxba la ino qabtay waxana waa la ino qaban doona wadankan inaga haysane u kaadiya aan arintan iyada aan wax ka qabanay waxa kale oo arrimahan ka hadlay madaxweyne ku xigeenka deegaanka amxarada oo sheegay in ay ka guuleysteen xogagii Tplf ayna goobihii ay ku soo durkayeen ee ka saareen wuxuu u waramayay telefishinka Al Jazeera oo uu la hadlay waxa uu sheegay in ay ka guuleysteen Tplf waana tan hore idin ku sheegnay oo guushaasi waa mid dhacday xalay ila shalayto gelinkii dambe ayay arrimahaasi dhacayeen waana guul weyn oo u soo taay jab Tplf soo gaaray marka aad fiirisaan arrimaha hadda socda guud ahaan wadanka Ethiopia waxa culays kale to Ethiopia ka saaran yahay iyo ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed arinta biyo xireenka wabiga Nile oo maalmaha socda buuxintiisa wajiga labaad waxana arintan ka hadlay madaxweynaha wadanka Masar Cabdi Fattah al-Sisi waxa uu sheegay in amniga Masar iyo biyaha oo ammaan helay nolosha dadka Masar ay ku tirsan tahay micnaheedu ay tahay in cidii ku xad gudubta ay khadcas soo gashay ayna Masar ku soo duushay waa farriintii ugu dambeysay oo uu diray ayaa la leeyahay laakiin Abi Ahmed ma moodid nin mudooyinka soo socda xitaa wax laga qaban doono waxaana hadda soo ifbaxaysa boqortooyo aan dhamaadkeeda iyo goorta ay soo gabagaboobi loogeyn oo Abi Ahmed uu la soo bixi doono markii loo caleemo saaro 5 sano ee soo socota ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia sababtuna waxa ay tahay yaa la hadli ama la tartami doona oromo madaxweynteedii meel buu fariisiyay Tplf oo dadka ku diri lahayd ama ba hab dhaqan kale to la iman lahaydna dagaalkaas ayuu ku wadaa amxaaro ayay noqon doontaa cid kale ah ee uu Abi Ahmed Cabsi ka qaba amxaarana waa niman ogol wada shaqeynta mar hadii ay EBRDF cadaawadii iyo tuntii ay kaga fadhiyeen ay ka baxeen waxna la siiyay oo xilalka ugu muhiimsan maanta wadanka iyagu haystaan haddana waxaad moodaa inay arintaasi fursad aad weyn dhamaantood u tahay marka la fiiriyo ee Abi Ahmed ayna fursada ugu weyni ugu jirta oo noqon doona boqor Afrika oo xilliga uu dhamaan doono xilkiisu aan la ogeyn tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.